داوود يل هلكان ادي كلا سو حدليا وا خرونتا بارلمانكا اي سومالي لان غار اهان اقلكا غولها وكيلدا ساكو سبتيا مدنياشا غولها وكيلدو waxay u balansan yihiin in ay ansixiyaan xeerarka isisaarka doorashooyinka oo dhawaan ugu diyo magacaabay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland hadaba qaar ka mid ah xildhibaanada oo aan xildhiba kala duwan la sameeyay ayaa noo xaqiijiyay in xildhibaanada mucaaradka iyo maxaafadkuba ay isku raacsan yihiin in cod aqlabiyada ay ku ansixiyaan xeerarka isisaarka doorashooyinka ee madaxtooyada iyo ururada wixii wareey ka soo koray ansixinta xeerarkaasi waxaad kala socod doontaan telefishanka caalamiga CBA TV Ahmed Saciid Hirsiye Cabdiraxmaan Gaciiro wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV aqalka baarlamaanka Soomaaliland ee Hargeysa ما شاء الله soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin wax ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121